waxaa maanta magaalada Buurama ka dhacday doorashada gudoonka cusub ee Jamciyadul Huda oo labadii sanaba hal mar sidan oo kale loo doorto. Jamciyadul Huda oo ay ku midoobeen dhammaan maraakiista kala duwan ee magaalada Buurama ayaa kulanka doorashada waxa goob joog ahaa dhammaan xubnaha kala duwan ee qaybta ka ah Jamciyadul Huda kuwaasi oo maanta ba doortay gudoon cusub kadib markii ay muddadu ka dhamaatay gudidii hore. Ugu horreyntiina waxaa hadalka iska daba qaatay gudidii hore kuwaasi oo halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii uu qabsoomay isla markaana maantaba halkaasi dhigay xilalkii ay hayeen. Dhammaantiinba walaalayaal kulley, wada shaqayntii labada sano aan soo wada shaqaynaynay khayr Allah ina siiyo, si wanaagsan mar runtii u soo wada shaqaynay. Maamulayaal waxa weyn runtii firfircoon oo shaqadoodii waxa weyn Ilaahay dartay u hayeen si fiican u wada ayaan soo wada shaqaynay. dhaliilaha jiraan laakiin waxa ka badnaa inta ijaabigay wanaagsanba ka badnayd. Marka Allah idin barakeeyo, sidii fiican eedeen u soo wada shaqaynayna cidda cusub ay imika la doortana inaan saa ula shaqayna haddii la idhaahdo, waayo waxaan u soconnaa waa qur'aanka in kor loo qaado haddii la idhaahdo. Alxamdulilah, waxa weeyaan Ilaahay horta ikhlaas nooga dhigo, dee waxba kuma qaadanayna laakiin Ilaahay kitaabkiisa ayaan u shaqaynayno inay dadku macallimiintu inay mid ahaadaan ayaanu insha allah u soconay. kitaabka ilaahay in kor loo qaado buu hadafkaygu ahaa. runaantii wax badan oo ku guuleysanay alxamdulilah. 2022-kii waxqabad badan baynu sameynay, musaabaqadii weyneed baynu sameynay ee gobolka ka dhacday ee 15 jisa xafiis baynu furnay oo qalab baynu la wareegnay oo noocan oo kale in laguba goojoogu tihiin. xilkoorti sideedu waa wareegato, wuxuuna ku fiican yahay inuu wareego meel inuu fadhiyo waxaa ka qurux badan in la wala arko. haddii uu macaan leeyahayna la dhadhamiyo, hadduu dhibi qadhaar leeyahayna la wala dhadhamiyo dhammaanteed. Jumciyadda waxaa lagu soo daray xubno cusub. xubnaha cusub waxaan sameynay wax ka duwan xubnaha hore markii berigi hore lagu soo diri jiray. xubnahaasi waxay saxeexeen warqad ay ku qoran tahay inay ka mid yihiin xubnaha Jumciyadul Huda. marka qofkii mataqaanaa iyo jumciyadda ku cusub haddeeto kol iyo taasina waatu maaragtay waa weji cusub oo jumciyadda aan u bilownay. waxaana rajaynayaa insha allahu tacaala in waxa weyaan wanaagii aan ku soo wadnay ee saaxiibnimada iyo waxa weeyaan nashaadka iyo farxadda lahaa inaan ku sii wadnay insha allahu tacaala. wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa la gudagalay doorashada guddiga cusub oo iskugu jirta guddoomiyaha, guddoomiye ku xigeenka, xogaha iyo xisaabiye, madaxa waxbarashada iyo madaxa shuuraadka. guddoomiyaha Jamciyadul Huda ee cusub waxaa loo doortay Sheekh Cabdiraxmaan Daahir Jiilaal haystaagu. guddoomiye ku xigeenka Jamciyadul Huda labada sano soo socda waxaa loo doortay Sheekh Ayaanle Xasan Maxamuud. maktabka tacliinta iyo imtixaanaadka waxaa loo doortay Xuseen Muxamed Madar. xoghayaha jamciyadda waxaa mar labaad dib loogu doortay oo sida Xuseen oo kale Cabdiqani Mahdi Aadam. guddoomiyaha shuurada oo idinka mas-uul noqon doona waxaa loo doortay Cabdifataax Jaamac Saciid Buux. maaliga oo labada sano soo socotana waxaa loo doortay guddoomiyihii hore Yaxye Saxardiid Nuur oo ahaa guddoomiyihii shanaad ee jamciyadda. ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Yaxye Saxardiid Nuur oo ahaa guddoomiyihii hore haatanna ka mid ah guddida cusub ee dib loo doortay. waxaa halkan ka qabsoomay Hotel Sow doorashadii lixaad ee Jamciyadul Huda oo ah jamciyad ay ku midoobeen macallimiinta maraakiista qur-aanka ku haysa gobolka Awdal iyo Salal. halkan Sow ayay maanta ka qabsoontay iyadoo lagu dooranayay guddida hoggaamin doonta labada sano ee soo socota oo waxa weeyaan lix xubnood ka kooban. marka Ilaahay baa mahadle noo suurageliyey. marka labaadna waxaanu mahadnaqayaa waxa weeyaan dhammaan xubnaha Jamciyadul Huda oo ugu horeeyo mushrifka guud ee jamciyadda sheekheena Sheekh Xuseen Nuur Qalinle oo ah waalidka macallimiintan wax weyn hadda maanta qur-aanka ku midowday. sidoo kale dhammaan xubnaha Jamciyadul Huda meel kastoo joogaan ayaan u mahadnaqayaa. aad iyo aad baad u mahadsantihiin. ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa guddida la doortay ee wax weyn inuu ilaahay xilka ku asturo. ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xuseen Nuur Qalinle oo soo gabagabeeyey munaasibadda isla markaana maantaba xilkii uu kala wareejiyey guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub. Jamciyadul Huda
oo maareeyay waxa weeyaan doorashadeedii lixaad halkan maanta lagu qabtay waxa dhameystirmay alxamdulillaah rabbil caalamiin guddidii tanfiidka ahayd oo maareeyay waxa weeyaan maanta halkani ku xil wareejinaysay guddidii cusbayd ee tanfiidka ku xil wareejinaysay والحمد لله إلهي ما كم هذين إن اتفاق يو موافقة إلهي ما ارتوح ويا أو دحمري بهذا القرآن ك يسد ما في عنا ودورتين يسد في عنا ما ارتوح ويا أي ودم ما تهوش عسي إلى ما نقوم هذين إن وح إذا كنا ما ارت أنت لا دورتين وح الله هاي الله نقول حل أسترو تكليف قال إني سأل الله إني وحي الأسترو إن دي يذيب كنا مارتي وحويا سمعا وطاعة سيدان شراوشي يقي